qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo odayaasha degmada Sayla iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa ka hadlay shir dhawaan ka dhacay magaalada Burco iyagoo arintaasii ku dhaliilay xisbiga kulmiye. Xubnahan kala duwan oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen shirkan nalkan aanu ku qabanaynaa wuxuu ka hadlayaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay ugu horreysa qabyaaladdu, ay ka mid tahay nabadgelyadu, iyo qodobka saddexaad aanu bulshooyinka Soomaaliland fariin u marinayno miidiyaha in ay ilaashadaan abnigooda iyo wanaagooda iyo nabadgelyadooda kana fogaadaan wixii qabyaalad iyo kala kaxayn iyo eex. Arrintii ka dhacday magaalada madaxda gobolka Togdheer Burco ayaa dadka wax badan xasuusisay. Sidaa daraaddeed 89-kii markii aanu shirka ku qabanaynay madaweyn shirkii walaaleeye, waxaanu u qabanaynay in uu Soomaaliland dhalo. Soomaaliland uu dhalay waana lagu kifaaxo, lagu faa'iiday. Iyadoo la doonayay in hore looga sii socdo ayaa waxaad moodaa qulooyinkan imika xisbiyada dhaxlay ama ku wareegay in ay bahashiisi kale u dhigayaan oo qabyaaladaysan. Waxaa la isticmaalayaa salaadiintii musdambeedka ahaan lahayd ee waddankaba gacanta ku hayn lahayd ee nabadgelyadiisa iyo hadiyaa la kuuraya cadaaladda ku dhaqi lahayd ayaa la isticmaalayaa, iyagoo dabeetana waxay shaashadiisa soo taagayaan ree hebel ka hadlaya. Suldaanka guud ee meesha sigaar walbaan la hadlaya ma uu soo dadku ba qaadacay ayaa daba qablaysaaye adun baaba qaylqaylinaye quusay odaygii meesha sacad muse sulaadiinteedu intay burca tageen ayay sulaadiinkiti kale iyo meeshii habar jeelaba aqal madowbay wada galeen. Aqalkaasoo riwaar lagu dhagay, aqalkuna waa madow. Sawaxankii dadka uunbay maqlayeen, dibadda markay u soo baxeenna qacmuhun bay isqabsadeen. Innagu unbaaba waxay beeli kale ma jiraan, waa mid lala yaabo taasi moogta. Waxaan lee sidaa maaha qolkay sidaa noqoto annagu haddaan nahayn beelaha Soomaalilayn ilaa min loo yacdo ilaa laascaanood shir jaraa'id baan noo qabanaynaa si aan u midowno beelaha iyagu. Halkii aanu arrinka wada dhiganay 19-kiina aan laga soo qaadin, aanu ku kulanna halkaa wax kastoonu qabsanana hayl iyo hoobaanu isku qaanahana beelaha ayaa kaloo dhan labadaas hadday noo kaaftoon de iyagu hadday isbixinayaan ha isbixiyaan. Jeegaantu marku cirku soo hooro way ku dhalataa way baabiisaa. Jeegaanta la sheegaya lagu shiraya mati wax lagu baabiinayayba ee waddanka dib loogu celiyay. Haddee waxaa laga soo gudbay waxaanan waa lagu haysanoo moodaynay Soomaaliland in loo siman yahay, laakiin tu aanu maanaan moodayo tu laba qol oo heshiirayaan, laba qabiil u heshiirayaan, dadka kalena indhaha iyo dhagaxba laga furaysanayo. Annagu maanaan moodayn makhruuqaadka Soomaaliland arrinkaas suldaankaa ka soo yeedhay iyo ciddii ka labada beerood ka socotaba runtii xasaasad buna u kiciyey. Maxamed Xuseen, Jaamac Star TV, Hargeysa.